No, I got to blow it. And Wasaka iyo Kabaleega Al-Har oo ka tirsan degmada Qabri Dahar. And egg open him in it. I don't know. Deeganki ma taqanay de hal yimaado hal maal gashado ta kale oo hormarka laga qayb qaato ha ta kale waxa saaka talab ku bixin laha waxa cunna la iska dayay ala iska dayay waxa talab ku bixin laha oo bana hal iska dayo anagu oran mayno daba qoodina iyo waxa iska dayaan labada halka hal iska dhigo ha hadan keenna halay dadena raacan hor dadena ka dashano dad kale mid noqono dadkan qoomiyadaha Ethiopia farabadan hadda dhamaantood baa amid kaniga saxan la soo baxay wuxuu isku darsaday de wuxuu isku darsadeen aan isku darsanno wadanka nabad buu gaaray maanta shacabka oo buu baayay khayraadkiina gacanta hadda ku haystaan inagoo nabadkooda nool aynu dadkeena wax la qaybsanayo qoomiyadaha Ethiopia saaka halkan u taqaan cabsano saaka meel ma nu mataqaanay yartayna qabale halkan oo aan isku duceysanayna ma waxa jira horta ragii ma garanaysay
madax federaalka caalay ee gudaha u galay ee haadig wax ka sheegay wax ka qoray ayaa kula caawad saan joogna soo ma ogeyn talaab la qaadan loo dil karaba oo ka wal ka saari karaba maanta baxdeer bannaanba wax ku socda ha ee dowladda shaqooyinkii qaatay lagu taageeray ha bal calaamaday wataan nin walaa warag horta ha hadba taa qiyaasa wal nin walaa calaam ku wataa rag waatan waligeed ayaa aan arag ba hadda kiya kamo ayaa ka muuqda war annaguna markana wax ka siinaysayna wax ka shalaalaysayna wax ka arabaysayna ni walaa ka faydeys ha aniga kale la duu hayoona aad sabaan jeega ku meereeso hawada aad oo dadka caayo af kala galay horyaal la faaqal ugu garaacniyo dad islaamo islaana joke waan ma jokeeyo islaana qaba joke aan jeer ma dhaw waxa walaa haba wal qabaa horta dawo dhici karto ah way meey walaa waxa ta walaa hinaba ha wala fariiq ma furmaayo meey walaa qabaa ha meey maxkamada isku jireeno ha مر بقى دعي بقى دعي سوى سلال القبا انتو تزوجكم محتري ما لقى صار خلاف كل حقوقك عنك يا قبي ما حضرت انت سوقك قبلتها وقت بدل ما يقال له من سي اي كو هيستي بالي يقولها بري ما حد ضنتك ما حد ضنتها بالي يقولها الا وان نيرقنا قبل اسكم ما يصير له يا ورد ان ما دخلنا بي على شو قالن ها وش كنت بري الموقع وش كنت بري عبد الله ساكا محضر بعد حالتك ساكا وحان لنا هي een dhamaan waan salaabaynaa shacabweynaha deegaanka Soomaaliya Ethiopia sida saaxiibada u sheegeen waxaan leenahay qoliyihii loo oran jiray oo la waa walaalaha iyo dhulkan waxay ku leeyihiin hantidoodii alaabtiina waa la soo saaray Ethiopia dhamaan oo isku tibide kaalay qeylada buuq aad ka baxdaan waxba asmaraha fadhina kaalay dadka lana ma faysta qoladan xafaareyntana waxaan leenahay walaalayeen baa doonkoreen iyo laba gareedina wata marka agaaba soo qotay waxaad ninka maanta ka xun horumarka iyo shidaalka iyo wax soo saarka dalkan ee deegaanka Soomaalida iyo dadka yatiinta iyo dadka agoonta ay wax la taray lacag loo qaybinayee laga warhayee baahidoodii xabarnimada anuu